geldin Ena inşallah. Yani bast perfect tensi o otsigi saat usobati nahvan in la sharha. Tensi gana ma ta sharhena o ahada 8 November la ukun la watan. Okay, past perfect tense Sunday 8 November 2020. Completed action before something in the past. Or the tense who assess. Wa complete action wa action amesteren kor inti an mitkalo basi ande ay. And to salan hati an sameno. And for example, hala kamo kabilo guru gadi tago in li sopuri. So ma ha wa ye inti an li ipurnin anabalap te arusel bahin. Means we had a like core and a degree. Means I went from the home before I was dismissed. I had okay, complete action before something in the past. The past perfect expresses the idea that something occurred before another action in the past. The past perfect expresses past perfect the idea fikirka. That something occurred in wah a line before another action in the past. Kohar action kale amfal kale of basti amukhtitayya into a sambi'in. Aya ayyida da'adam al istamal al wukhiha. We use the past perfect simple to talk about what happened before a point in the past. Wahan u istamalina past perfect tiga si simple ama si fudud ina aga hadalno wahku sabsan what happened before waha da'ay kohar a point in the past. And rob ama parta waqti tagay. Example hadaan soo qaadno, we had had that car gaarigaas ayaan lahayn for 10 years 12 sano before it broke down. Kahor intuusan halaabin ama burburin. Intuusan halaabin ama burburin ayaanaga aan lahayn. You hadn't or you had not studied Somali adima aadan barnin Somali before you moved to Mogadishu. Intaadan Mogadishu usoo guurin. معنا شيء كانوا حلاعة كور أنتي وحاس عندين كور أنتي وحاس عندين yes أنتو أسألي waiting I N C A means I had given him before he asked me I had given him أنتو سألي waiting I N C A معنا شيء دعلها كور أنتو صندعين أو كان دعي ومكان you had not studied Somali هذا ما أدم برنين Somali before you moved to Mogadishu kor inta aan Muqdisho soo guurin xamar inta aan soo barka soo guurtay leebartay I had never seen Willy Markin such a beautiful beach habsidan u qurux badan before I went to Lido inta Lido aan tagin Lido markaan tagay leeba arkay habsan u qurux badan means inta Lido aan tagin maba arkin habsan u qurux badan I did not have money because I had lost in my wallet lacag ma aan haysanin ila borsadii ayaa iga lantay borsadii lacagta lagu rito oo jeebka laga gashto ayaa wallet la yiraahdaa then I did not have money lacag ma aan haysaninba because I had lost my wallet sababtoo ah waxa iga luntay ama aan lumiyay borsadayda we use the past perfect waxaan u isticmaalaynaa past perfect-ga to show that in a soo bandhigto ama lagu tuso something start in the past waxa inay soo bilaawdeen waqti tagay and continued up until another action in the past si socota ilaa mid kale baasti ah ay ka dhacdo I hadn't known the bad news when I spoke to him marka aan la hadlayay akhbaarta xun ma aan ogeyn ani ma aan ogeyn akhbaarta xun marka isaga aan la hadlayay Ali knew Mogadishu so well Ali si fiican ayuu Mogadishu u kala yaqaanaa because he had visited the city several times sababtoo ah dhowr jeer ayuu soo booqday caasimadda had balas past participle sidaas ayuu ku shaqeeyaa marka subjecta aad heshid I am you am we or they or he or she or it midkood marka qaatid balas had kadib maxaa ku daraysa verb oo ah past participle waxaan filayaa inaad fahanteen completed action before something in the past ayaa past perfect tense uu yahay the past perfect expresses the idea that something occurred before another action in the past we use the past perfect simple to talk about what happened before a point in the past example is we had had that car for 10 years before it broke down You had not studied Somali before you moved to Mogadishu. I had never seen such a beautiful beach before I went to Lido. I did not have money because I had lost my wallet.
We use the past perfect to show that something started in the past and continued up until another action in the past. I hadn't known the bad news when I spoke to him. Ali knew Mogadishu so well because he had visited the city several times. Tensigan waxa la isticmaalaya tense kale oo simple past ah into usandicin ee dhici rabay. Simple past kale into usandicin ayaa la isticmaalaya past perfect. Waxa dhihi kartaa intaysan gaaji qaban ayaanba cunayba, intaysan ooni qaban ayaanba cawayba. Macnaha shay dhici lahaa intuu sandicin ayaa kan hor dhacaya. Mabaandan inta aan lacag warsanin ayaaba isiiyey. Before I asked him money he had given me. He had given me the money before I asked him. Like that. Saas oo kale insha allah waxaan filayaa inaad fahanteen oo aad ka faa'iidaysan doontiin insha allah. Assalaam. Well, this